فعاليات زي ما زي الجوجان هنا يصير تبريد هنا عصر هنا فرمسية معكو كوبا عمين وحا لكوبية شلع يصير وعن دوكم انتسا يكوبي ماليك وزوج بي هي معكو دوزة كتا لطمي هنا وعي بيسا هي قرشة بيسا هي عقل بيسا هي مسكحة بيسا شعب تسوى معليا توفع بكرام مرينيها إلى مدى صح هاي وداي خلط هاي وفهم كلام مرينيها وحا تفرح سنة هاي اللي بعدين هل كاين هنا علي كهل لي وربحت الى خلط حي واحد لا سو ساري كنت ماليته سو ساري او لبا لبا لو ترى اني افرت حي اني سكه هذه اني خلط انا كنت فاحسن وحان ربا دبك الصوماليه اللي دغيسنايا اما كنت ماليته انا نكون اما باغمان انا نكون وزاره انا نكون وحان ربا قف كبها نمبر كلو مره لو ترى لبا ما كنت غاني نمبر روس كنت ترى siyaasad kama shaqeeyo shaqo kale kama shaqeeyo xeerka baarlamaanka wax lagu askeeyo u ilaaliya waxa aan ka hadalnay waa intaas waxayna ku qoran tahay waraaqii wasaaradda iyo dugmadigeeda marka waxaan rabnaa cidda ka haysa nambarka ay soo gudbiyeen gudigu khaldaya haddii intaas tiraahda xaq adaysa bas dugmadiga soo gudbinta xaq qabsadeen nambarka koow ama labo ama saddex waxaas ka khaldanay yiraahdo laakiin dariiqii loo maray waa khaldanaa annaga gruubka annaga qaar aan maqnay aniga markii shaqeeyaan ay gudigu ka shaqeynayeen xildhibaan baa halka ka yiri laba bilood ayaa laga shaqeynayay oo qiray ragga diidan ka mid ah aniga markii shaqeeyaan laga shaqeynayay waxaan joogay istanbul diyaarad aan oo saaran oo runwayga ay ku jirto turkish airline ayaa saarna ayaa la soo dhigay meesha ay gudigu wax ku sheer gareeyaan baa la soo dhigay gudigu waxay leeyihiin gruub oo email ah oo gmail ah oo qof walba ay ku gaarto hadduu hal tilaabo qaaday gudigu gudoonka hadduu wasaaradda wax ka cabsanayo hadduu gudoonka laftirkooda qayb bay ka yihiin baarlamaanka waxaan ka hadlayaa gudigeenna hoose ee baarlamaanku hadduu email meel u dirayo cid walba way gaartaa oo ay qusayso annaga xubnaheennana wayna soo wada gaartaa whatsapp groupkana wayna ugu gaartaa qofka maqanna wuu soo kamitigarayaa dee qofka shaqada la wado diyaar u ah inuu qayb ka qaato ولهذا يعني أنا الديارات الصارة أي يسوع تعالي إن كان ويجن يكتب ديارته أي يسوع تعالي فريدة هيسا شرط الجوا كان يسوع أخريا دوت في سنوات سنة إيمانا إن يكون تي هو سوقا وحنا ولا وربحتي مركا إسلام مركي جروب حلو أنا لو كتير أنا كاتي إيجا إسلام مركي ما سوق ولا وكان كل ور ديارات الصارة هاي إيه بوبسي إنت خلاص تسوق صارة أنا سوق أخري وعلى يسوع ده إسلام مركي ما ديارات ده يسوع ده أخري komintigeyga ka dhiibtay way ku caddahay meeshii bay ku caddahay markaatina gudigaaka waa la isu yimid fadhi baan isugu nimid xala markaan imid kadib gudiga shir buu yeeshay shirka uu gudigu yeeshay waxaan xaqiijinayaa oo maanta aan ilaahay aan uga dheeraanaynin toban boqol dhibaane halkaa ku qoran afar ka mid a inay fadhiyeen dad aan fadhidan u been kama sheegaya laakiin afar ka mid aa fadhiyey tobankooda mid ka mida oo maxamed cabdikaafiahna hadda turkiga uu jiraa ee dalka ma joogo ma joogo maxamed ilaa uu ameerika jiro maxaa cabdikaar dalka ma joogoqof kamida tobankan xildhibaan ma joogo afar kamidana tenesigii maalintaa la saxiixay waxaa haya sidii hore loo sheegay gud shaqaalaha gudiga la shaqeeyaa laga saxiixay haddii laga waayo maalintii la asixadii oo ay wax qorayeen innagaa been sheegayna laakiin dee dadku say isu bedelaan bayna asaabic alraxmaan waaye qofka kalfigiisa yukalibu kayfa yasha asagaa gadgadiya alla qofka quluubtooda marka annagu qof isbedelay waxba kama qaban karna waxa muhiimka waxa weyaan gudiga baarlamaanka ee innagu aan hadda ka tirsannahay halkan waxaa kaba lagu sheegay hal xaaraan uu ilib xalaalo ma dhasho gudiga baarlamaanku hal xaaraana maaha marka waa intaana laga cudur daato wey gudiga baarlamaanku hal xaaraana maaha nigid xaaraana nigid xalaala midnana dergama dhalna annaga waxaan dhalnaa rebotis iyo shaqo iyo number number lagu daray xildhibaanada sharafta ee baarlamaanka ka tirsan mas-uuliyaddeeda xukuumad ma weyn wasiirro ma weyn wasiirkay tahay especially inuu difaaca dalkiisa wasiirkay tahay inuu ka fakaro qaabkan maalinta ajado muxayana xukuumadda ay si u qaabanaya boqolkiiba boqol aroortii soo noqonaya labada sax soo gabsanaya maalinta kaleetana uu goobta faaliyahay wasiirada laftirkooda laga rabaa shaqada qaranka iyo mas-uuliyadda inay daacad ka noqdaan ayagaa laga rabaa inay dalka difaacaan ayagaa laga rabaa waxa saxda ah xildhibaanadu ka hadlayaan wixii saxa inay ka hadlaan ayagaa looga baahayaan marka anigu waxaan rabaa kaliya inaan sheego dadka halkan ku qoran in ka mid ah inay fadhiyeen ayna ku qoran yihiin maalinta xukuurkii ahaa go-aanka soo baxana go-aan gudiga baarlamaanka inuu ahaa hadduusan go-aan
كنت بارلمان هاي إنه حتى القرآن سكر وصوت حياة إنه حنا ما إلا دل حياة قول يرى الواحد ماشى قبر إنه ورد حلي واخذين هقال وقفت وقري وحد أنت وحل قري وحل قري وصحي وخلنا هوا قفل الجديد مركا آديان آديان لوري آديان جوري لو كنت تدفع صباري واقي واقي ويلا سعد عن يلا نوش يجاي واحد في الدولة حالة سعدي طفر بمركا ويجرنا يا أنا غير سعودي يصير غير سعودي مركا يا نال لوري بتاس عديلا وانا ستي سلام عليكم.